horta horosho noo qabo qof markuu kuuraado ma soomaaliweyn buu noqonayaa? War doorasho noo qabo markuu kuuraado ma cadowga Soomaaliland buu noqonayaa? War doorasho noo qabo markuu kuuraado ma dabadhilif buu noqonayaa? Dashisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo. Waxaa sanad iyo saddex bilood laga saddex sanad iyo saddex maalmood laga joogaa maalintii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland codkiisiiyeen, gaar ahaan dadkii gobolka Hawdal iga codeeyey, dad kaloo gobollada kale ka yimid oo qaar komishinka u shaqeynaya iyo kuwo kalena codkooga way siiyeen, meel u joogaanba waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shaqadii ay doorateen baa ku mashquulsanaa, intii shaqadaa ku qanacdayna iyo intaa ku qancin labadaba xaq bay u leeyihiin. Kuwaa ku qancin inay shaqadeeda ugu dhaliilaan shaqadii ay dirsadeen haddii aan wax dhimay. Waxaan u soo jeedinayaa inay waxa aan dhimay inay warbaahintay soo mariyaan si aan u saxno oo aan u qabanno. Intii ku qanacdeen waa maadsanta. Intaa markaan ka yimaado waxaan xusayaa oo aan ka xumahayno fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee maxamed cabdilig iyo cabdijibaar yare, intii uu dhacay warbaahinta uma helin journalism is not crime in la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo waa dembi weeye. Waanu cambaaraynaynaa si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine waxa lagu xadgudbiyay dastuurka baneeyey inay si furan warbaahinta wax u duubto ayaa lagu xadgudbiyay dowladda. Waxaanu u soo jeedinaynaa war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabka dhaawacdeen, warbaahintiibaa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkii inaan kuraasida u dhiibinay inay dalka xukumaan. Waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatayna warbaahintii halkaa ku xidhantahay jeelka Hargeysa Saaka Maxamed Cabdili. Aad baan u cabaaraynayaa, aad baan u cabaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhahay ragga warbaahinta falaalkaa kula kacay, laakiin la keeni waa waladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiino. Dee halkan jaarkiinni halkan wala laayaaba ragga intaan laydin laynaynin ee nafihiinu goynin anu waan faraxsanahay. Dee wixii kale waa kasoo kabanaynaa insha allahu tacaala. Ana Maxamed Cabdiligi iyo Cabdijibaar yarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka yimaado in Saaka war idinarkiiyo markii laydin jiijiidayey idinku maalintii dhowitoole dagaalkii golaha ka dhacay lukumaydaan lahayn halkan. Golahani taariikh buu leeyahay, gole soo jiray buu ahaa, hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii. Waa la duubay, anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawannay halkan ka daawanayay maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la idhaahdo maalintii dhowd warkii maxaa sii dayseen waxaa la mid tahay kuwa raggaa xadhaban bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad baan uga xumahay in arrintaasi maadaratay. Maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maadaratay laydinhahdo maxaa u duubtay laydinku dhahdo xaq laydinku ma laha. Golahana waa golihii shacabka weeye, dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu u gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa in warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weeye, goobjoog ay noqdaan weeye. Laakiin ogaada xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midowdaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan. Intaa markaan ka yimaado shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiiba xarkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan dowladdeennu. Laakiin siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Soomaaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradii shaqadaa lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay Maasoor labaatan guuradii xisbiga kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Soomaaliland waafaqsanay buu ahaa. Ilaahay laagi wuxuu soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin oo raadca geel oo roob ka daba da-ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta ayalkaa laga shubayey. War dadka reer Soomaaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Booraba ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haway haway
ها وقور ما دتك لوكل سمي مقعيادة سومالوين يه سومالين يا سمي ما وحي عصر جاهلي يبا ولي شو بيسان اوه ستانينا عد لقوك الهيلي يقص والله انا لقوك الهيلي ما تيب الله يطلع لقوك الهيلي وعشان لوكل هاي لقوك الهيلي ماي وارده ورشان نوقع بقف مركو كورادو ما سومالوين بو نغنية وارده ورشان نوقع بمركو كورادو ما عدو سومال لان بو نغنية وارده ورشان نوقع بمركو كورادو ما تبا دلف بو نغنية ترشيشة يكال كال بو نغنية من نغنية من نغنية من نغنية من نغنية شيء كالكلب النغنية هذا وقاطي حداد بريها قاردت ككبر سن جرتين هبل وعذو الصومالي لان حداد بريها قاردت ككبر سن جرتين والصومالي وين حدادت كقار بريها كبر سن جرتين شيء يوشقيا تاسمان تكمش قيني سو الصومالي لان كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيتي ورسولكم دور الشوينكو وواجب دستوريا قفكو قبل مركو كوي راضو كما دلان كرتو حمر با لغا سو ديريه حمر با لغا حمر با مخا لا يراها لغا كري لاي دد دنو 50% كو دو دلك ان لا يراها حمر با كتيماتين بري يوره بور با لودو جيري ري بور با ما امي سنه سومالي لانتا ايم غنار كيسه كدح بلابت ورياده وحيابها قار قرنيمه نوخن ددك كلاي نغا سو هرجيدا مخاي قادانيان marka dadkeena qayb kamidaan somali way ku sheegno meena goor isku taaga dhaawacay miyaani dawladnimadii iyo go'aankii shacabiga uu goostay miyaani dhaawacayna 1992 buu ku goostay waxa la yidhi allah dalkay wada jirkiisa allah ixtiraamo iyo minnimadiisa allah ixtiraamo hal lagu tartamo duruufaha nolosha waxa shiray maal dhaway toole shirkada leerka ayaa shiray lacagti bii bilaabeen lacagti ayay bilaabeen kuwa daba kaayooyinka haysta mashadi karanta laagayday inay sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10 iyadoo markii horeba shirkadaha leerku lacag xaaraana ay umada ka qaadayeen oo qof shan dollar ay ku qortay laga qaadiyay $10 iyo $11 laga qaadiyay ayaa lagu daray labilaabay shirkadda magaalada inta weyn Shideysan Power la yiraahdo hanti qarankan ilaahay baa la geliyay oo dadkan ilaahayna loogu deeqay baa la geliyay oo solar system kiya tuma leerkii lama jabinin waxa loogu abaal guday in la laba jibaaro loogu abaal guday dawladda waxaanu leenahay shaqada idin taa lama aha in dadka identity idu ku sameeyaan dadkan dastuur ka u damaanad qaaday identity oo geeyjilitaan koogi shaqada idin taa la waa shaqada san baawr weeyaan baanu leenahay abaarti way liba jibaarantay biyalaantu wayna daan weyne waxa ku mashquulsan tiino shirar ugu jirtaan waxaan macna dalka u lahayn oo dimuqraadiyadii xuquuqda insaankii wada jirkii ummada dhaawac ayaad ka shaqaysan habeen iyo maalin warin maad riyal waxa aad ku nasteexaynaya oo dawladdi dadku doortay halka fadhida uu soo jeedinaya inay shaqada ummada u qabato inay biyaha ka qabato ummada biyalaan baa hargeysa loogu dhimanaya light lamp baa loogu dhimanaya shaqadaasa shaqo la isku qabsaa shaqadaasa shaqo maad aragtay in ummada loo shiro oo shir loo qabto mudan ayaan leh waxa markaysa iyadoo saraakiishii amniga iyo dawladdi sifo khalada loo isticmaalayo loo isticmaaliyo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo adin la amar dawladeed janka booliska waxaan u sheegayaa mudane taliye sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantahay inaad fuliso ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xad gudbo xaq baad u leedahay inaad diido sharciga koranaya waan anigu dadka waan diido sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo sharciga ku faraya marka maxamed abiib iyo dad kale sharci ku xad gudbaana ee fuli lagu dhaynayna inaad diidayna xaq baad u leedahay xaq baa lagu guulayo sharciga ku faraya laakiin amar qof adu kuma shaqeys because hay'ad dastuuriga to sharciga sheego dastuurku sheegay bad xeer baad leedahay sharci baad leedahay sharcigaaga inaad ku dhaqanto ayaa ku faraya oo aad ummada ka deeyso waxa yahan jabaada iyo adeero kelmad la yiraahdo dadku dhaadeer loo wadiyay anigu meel akhlaaqdii dhaqan ka waafaqsan tahay ma garanayo wallahi inaan garanayn iyo billahi talaahi inaan garanayn فرعون بيلاو صوت النبي ويحكوري فقولا له قولا لينا بيلاو يكوري قولا لينا ضدك هاجا بوليس كوا كوميونيتي بوليس بار صاحب كده وينا وين لا هذا واني مس هدو بنا بحي ما دو بنا بحو ما دم بيم صوت مسو مسو حلال بنا بحو حلال وين دستور كحلالي صوبتا وسارة تهرمها جدها حير كويري هلا ورجلينا ما هو ولا قامر قادنا يا أو walla weydiisanaya iyaga go'aan ka gaariya maxamed aniga wargelintu waxa ka dhigan tahay billeeba si loo hubiyo
in maalintan adigu aad ballansatay aad bannaanbaxa ballansatay bilaa cid kale bannaanbaxa ballansatay oo labadaa dhinac iska hor yimaaday unbaa loo nidaamiyo loo yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la weydiiyo iyo in la ogeysiiyo si dadka ku dhex dhuumanaya bannaanbaxa nabadda ee salmiga ah ay ciidamada booliisku ugu diyaargaroobaan inay ciddii fadqale la gelinaysa ay hareeraha ka socdaan oy u ilaaliyaan oo qofka xadgudbaya ay u ilaaliyaan ayaa brosijarka loo sameeyey ee macnaheegu maaha inaad adigu go-aan ka gaari karto bannaanbax waa dhacaya ma dhici karo kama gaari karti adigu xaqna umeel hidi inaad ka gaadho xaqna umeel hidi inaad ka gaadho waayo dastuurka dalkaa baneeyey oo yidhi sugaan af shir saxaafadeed isku soo bax ayaa lagu cabiri karaa dareenka dadweynaha dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed